aabe soomaaliyeeda markaan soo istaagay kursigu iga istaagay markuu kursiga iga istaagay kuwira aabe fadhiiso maxaa ku daa maxaan aad kursiga iga istaagaysaa aabahay baa tahay markaasuu yidhi maya wiilkaygiyo wuxuu yidhi xala meega sacad waardiyi haysay saan kuwira lix saa habeenimaan waardiyi fuule xala sagaal saacna ka degay intaas oo sac adi aad waardiya haysay anigu waan jiifay buu yidhi qofka aan ku jiifayna aduu ahaa buu yidhi aniga iskama jiifin buu gurigayga qofka mujaahidka ah oo tuutaa xiran oo labisan oo dadka shacabka u adeegayo waxaa lagaa doonayaa inaad ku dayatid rasuulullaahi maxamed sal allahu alayh wasalam inaan hayinan layinan u ahatid baa lagaa doonayaa dadka muminiinta aad u naxariisatid inaad maxaan ku rabaaki gabadha ariga la joogto baadiyaha joogto keligeed marayso meel marayso haddii adiga ku aragto waxaa la rabaa inay farxad kala badbadato markii aragto calanka garabkaada ku xidhan inay ogaadaan addoommo dadka shacabka u kiraysin oo u shaqaynaya inay yihiin ay ogaadaan ikhwaani fillah marka waxaan usu dardaarmaynaa xaqa saaad ogtihiin inagu waxaan ahay dad askar ah ciidamada qalabka sido marka waxaa looga baahan yahay inay waaneynka iyo dan loo soo jeedinayo ay qaataan oo ay ku dhaqmaan ilaahay subxaanahu watacaala qowlkiisa waayo waa meesha keliya oo haddii ay hagaagsanaato wax walba ay ka hagaagsanayaan wey haddii ay halaawdana wax walba ay ka halaabayaan wey marka waxaan maanta meeshan xoogaa anigoo ka faa'iidaysanayo waqtigayga qiimaha badan oo i siisay idaacaddeena codka ciidamada qalabka sida meeshaan ugu soo jeedinayaa dardaarin yar askarteena qiimaha badan oo sharaf iyo ciziga leh oo u taagan inay difaacaan diinteena iyo dalkeena iyo dadkeena dardaarin yaraan u soo jeedinayo ayaan halkan ku soo gudbinayaa ikhwaani fillaah ilaahay subxaanahu watacaala wuxuuna amray macruufka inaan samayno wanaagana aan maxaan ku rabaalki aan is-amarno maxaan ku rabaalki waxay wanaagsan aan is-amarno waxaa loo baahan yahay marka macruufka waxaa ka mid ah macruufka waxaa ka mid ah in aad ummadda aad u shaqaynayso aad u dhimrisid akhlaaq wanaagsan aad kula dhaqantid dabeecad wanaagsan aad kula dhaqantid nabigeena sala allahu caleyh waalihi wasalam wuxuu leeyahay ittaqi illaaha xaytu maa kunta wattabic sayiata alxasanata muxaawa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan aw kamaa qaala sala allahu caleyh wasalam marka nabigeena sala allahu caleyh wasalam wuxuu leeyahay ilaahay ka cabsa meel kastoo aad ku sugan tahay haddaad dufees joogtid haddaad banaan maraysid haddaad dagaal ku jirtid haddii aad gudanaysid waajibaadkaada kale oo shaqo aad gudanaysidba waxaa lagaga baahan yahay shaqada aad qabanayso inay ku dheehan tahay alla ka cabsi subxaanahu watacaala in ilaahay subxaanahu watacaala aad uga cabsatid saxaabiga jaliilka ahaa markii laga dhigay amiirulmu'miniin cumar bin khadaab madaxweynaha uu noqday yaa waxaa u yimid saciid bin camir aljumxi saxaabigii la yidhahday markaasu wuxuu yidhi uusiika an takhsha allaha fi nnaas walaa yakhsha annaasa fi illah waxaan kuu dardaarmayaa buli yaa amiir almu'miniin waa saxaabi jaliil ah laakiin aada u da'yar buu ahaa dhowr iyo labaatan jir ah wuxuu u yimid madaxweynihii muslimka markaasuu wuxuu u dardaarmayaa dardaaran cajiiba u soo jeedinaya wuxuu yidhi uusiika an takhsha allaha fi nnaas waxaan kuula dardaarmayaa buu kuula dardaarmayaa inaad ilaahay uga cabsatid umaasha axwaasheeda ummaddan axwaasheeda inaad ilaahay uga cabsatid oo waxaa ilaahay subxaanahu watacaala kuuga caroonaya aanu ku samayno ummaddana maxaan korabaalki aad ku cad gudbin walaa takhsha annaasa haddana waxaan kalan kuu dardaarmayaa buu yidhi allaa takhsha annaasa fi illah in ilaahay subxaanahu watacaala aad uga cabsino ummadda oo waxaad ilaahay ku raali gelin lahayd aad ummaddan aad maxaan korabaalki ummaddan ay kuu kuga nacayaan aad maxaan kore ilaahay aad uga caasininoo maxaan korabaalki aad saas ilahay dembi ugu gelin maca dalika waxaa loo baahan yahay in ilaahay subxaanahu watacaala cabsidiisa ay kugu weynaato shaqo kasto adiga aad qabanayso camal kasto adiga aad gudanayso haddaad dhufees joogtid haddaad banaanka waxaan kore magaalo joogto shaqo magaalo aad qabanaysidba shaqada aad qabanayso inay ka ahaato liajri illah haddii qalbigaad ay taas ku weyn tahay ma dhacayso inaan maxaan kore baalki khaladkaada khalad uu kaa dhacayaa bani aadam baa tahay insaan baa la yidhahdaa waa hilmaan badana laakiin waxaa yaraanayo gafkaada yaraanayo waxaa loo baahan yahay marka cabsida subxaanahu watacaala inaan isu dardaarano watawaasow bilxaq watawaasow bisabr ilahi subxanahu watacala siri xaq aan isu dardaarano maxaan kore aan isku boorino xaq aan isku boorino waxyaabaha ka mid ah kow waxaa suuragal ah inaan in badan aanan garanayno waajibaadkana saaran ama shaqada aan hayno saan u gudanayno shaqada aan hayno waxaa iskale
قرن كالصوماليات إلهي سبحانه وتعالى كسكو قرن كان الصوماليات لأسكرة إلهي سبحانه وتعالى وحونا ما كان يونوا إذا يقنوا قرن كقرن كأود قعنتي وكو إذا قنا يعنوكو نقدر يمرك أنا علمات غلب كسيدو مركو حلو بأهاني هاي إنا إذيكسي آد إذيكيسو آد أغاتيد وحادو إذيكيسيد إني يهين دادك شعبك دادك شعبك وحيكاك بأهاني يهين دردارن كي نبينا صلى الله عليه وسلم إن أذكر دغنتها وخالق الناس بخلق حسنها ذات كذا لعد ونعسن خلق دغن بين النبي صلى الله عليه وسلم وحكى جبه هي ما كذا لعد ونعسن إن أذكر دغنتي إن سوجيتي إن أدور دمرسيت إن أذا حكر بالكي قفك ثورت درنا أدوقاتي قفك حكر بالكي ظالم كأذ كذا حقبتي ظالم كأسي ولا قوانيا ويا نبينا صلى الله عليه وسلم محيري أنصر خاك ظالما أو مظلوما وحير ورالك أقرقر هدو ظالم يهي يهدو مظلوم يهي مركز أصحاب رسول الله وحيث أن الرسول قال له هدو مظلوم يهي لأقر دري وحي لنكرنا لكن هدو ظالم أسي يهي سيان ودهي لنا مركز خد بيدي ويرقع عندك غوير ظلمي وكل جره مركز قفك ظالم كأسي وعلى قبان إياه أسي الله أقرقر أيه شرطيس أمد لغن بدقرين أيه أسي أنه حان قرى بالك دنوب بلنجيس تلقى قبان إياه يا لقبان إياه وعلى قبان إياه قفك كلا أنا حان قرى ظالم كأهين أو مسكين كأه وحو كأغب أهين يهي إناد قدم ريسيد قلنا حريسيد قرب دا إلهي سبحانه وتعالى النبي يسمى الحوكو يرمركو لدر دار مي فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فضا غريض القلب لن فضو من حولك أبو إلهي سبحانه وتعالى رحمة إلهي حقي سكاء هاتي أمباد أجرع سنتا دقونه شاهد نبي محمد هدي أدهان لهدنن قلبي أذك مد قلبي أذك هذا أدهان لهد ويكاكر عرر لهين بولي إلهي سبحانه وتعالى ذاتك مؤمنين ويكاكر عرر لهين إلهي آيات كلام الحوكو يري واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين قرب كذا أرى قرب نعرين لا أرى رعب إلهي سبحانه وتعالى ليه أنت كن رعضي المؤمنين تا ما أركوا حلوا بها هيا ذاتك أنا شعبك وذاتك سودالي لباتي بربر ذاتك أنت ربضان ما ينعرق نظام دولية مية قانان وحي هاي مع ذلك دو حيبلت هاي بحقا حكم دير عليك هذا تقول نغطيني محان كرة عبيد أي كاد ريمان بلغي عبيد أيو أركان بلغي ما أركوا حلوا بها هيا إنا أديك أت كده هناتيد أن لطف ينحرس إنا أدور دمرسيد إنا أدور تواضعيد نبينا صلى الله عليه وسلم ومعلن كأنه وحكست عن سمينا أنا وضع ينينه أسيا سوق دح مرايو هذه جوارير الصغيرة دقعنت أي قوتها نبينا صلى الله عليه وسلم ووهو جان سمجري وقرر الغارين جري وحي شاعر وحي كعب نيسو ودري سنجري مع ذلك قفك مجاهد كا أو تاحرا أو لبسن أو دتك شعك وديك يو وحلقات دونيا إن قضيتد رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم إن هينا لينا وأهتد بلقات دونيا ذلك المؤمنين تعطونا حريستيد إن أدحان كرباك قوادا أريق اللي جوكتو بأديها جوكتو كريقيد مريسو ميل مريسو خاضي أريقك وأرقتو وحال الربا أني فرحب كربت بلاتو مركي أرقت عالن كقرب كذا كحرن لما دونيا أني نحظة قوادا محان كرباك تراد ميو كحوق دونا بس أريق كادع دونا إني كتراد لمر أني فرحت أي درنته يا دماشاد أوجاته ولالكد فأيده ديجي سو بحيي إنه ماشي مرة إني أوجاته لدنيا محنكو خصمن كرنا مركا وحنكو خصمن كرنا إن قولك إلهي سبحانه وتعالى النبي صلى الله عليه وسلم فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فضا غليظ القلب لم فضوا من حولك هذه قلبي أرق أي كاد درنته جوار ويكعر ليس سما سوجيده بيها أدوات ملك جوانك الله سعد وحكسي بسكت كجاب كوتشر سحن كادوقاتي أسير عنو جيرك أو عري لتشو قدر أو أسير سي ده هذا صابر بار ملح أسلح وحد رمي ساد وحد رمي عنو جيرك عري لتشو جي فرحد وحد رمي وحد رمي أنا تهقف ولا الكيسة وحد ولا الكيس كون بكو أركيا وحد سجديش وحد رمي مركو حلاو بهي هاي إن الله سبحانه وتعالى عنو وعب سنة ومد عنو ذيقين وده حكر بالكيا واجبات كنصارا واجبات بلارنوي قرية عاد ولتيد عادي واسكمليهيد توتا عاد حرنتهاي وحاقة تيدك شعبك كباها ساس وكلا كوفيد عاد حرنتهاي والغو قضي واحد ولتا عاد عاد غدم وحاد وكري سنتهاي دادك شعبك عاد وكري سنتهاي عادي واسكلمان إيمان مع ذلك هادنا أنت قرية كو قدان أو رساسي كو قدان أو توتي كو قدان أو كبيه كو قدان كوفيد كو قدان بوحي كو السينة يعني مشارات سان حان كورا باكر هرك لغو بيشيد وحي بحنا ينداود هذا dadka saas marka kaama mudno inaad ula dhaqantid aan waxaan kuray aad adeeg iyo waxaan kuray inaad qori ugu agjulays kaama mudno waxay kaamudiin inaad u limrisid inaad u naxariisid inaad qolkooda taxgelisid inaad soo jiiditid waxaan kuray baalkaad u dhuglaatid ay kaamudiin ikhwani fillah
waxaan u soo dardaarmaynaa marka inaan umadeena aan ogaano inaan ayagu u shaqeynayno, ayaga aan u adeegayno, ayaga aan waxaan korabaalkii danteena aan ka horumarinayno dantooda, inaan barana loo baahan yahay. Fursadan qaali waxaan kale ugu faa'iideysanayaa hal baaq oo aan usoo jeedinayo dadka shacabka ah, umadeena Soomaaliyeed ee shacabka aan usoo jeedinayo. Baaqaas oo ah, waxaad ogaataan askartu meesha socoto iskama imaan, ee idinkaa dhalay, idinkaa soo barbaariyey, idinkaa intaasoo maxaan kora juhdi soo geliyey, idinkaa qarash ku bixiyo inay hormaraan. Waxaad ogaataan marka umadeena Soomaaliyeedey dal aan askar lahayn ma hagaago, dal aan askar lahayn ma hagaago. Askartu waxay idinkaga baahan yihiin marka inaad garab istaagtaan, inaad u hiilisaan, inaad waxaan kore kii xogood wax ka simbiraaxdaan, aad u dhimbisaan oo aad tiraadaan walaalkay saasi saaskaa ma jirto, saasi saas samay. Waxay kaa mudan yihiin inaad maxaan kore baalkii aad tiraadid garabkaygaa tahay. Waxaan ku soo khatimayaa qiso yar oo ina dhex martay aniga iyo nin aabo Soomaaliyeed oo saaka inuu nool yahay kan aan xaqiijin karin. Subax subaxyaa ka mid ah yaa anoo habeenkii waardii meel ku soo dhafray oo meel ceel ah oo ummad ay ka cabayaan oo nimankan khawaarijta ay dhowr jeer gubeen baa habeen habeenaha ka mid ah waardii ugu soo dhafray. Anoo habeenkii waardiiga meesha ku soo gutay baan subaxii magaalada askarta ugu leexday si aan ugu qaybgalo cashar aniga aan ku taxanaa oo diin aan dhageysanayay. Markaan magaalada ku soo leexday baa meel maqaayad aan iri meeshan aad sheekh ka cabtid, waxaan uga mid ah dad odayaal ah fadhiyo. Aabba Soomaaliyeed markaan soo istaagay kursigu iga istaagay, markuu kursigu iga istaagay ku yiri aabba fadhiiso maxaa ku daa, maxaan aad kursigu iga istaagaysaa, aabbay baa tahay. Markaasu yiri maya wiilkaygiyo, wuxuu yiri xala meega sacad waardii haysay. Saan ku yiri lix saac habeenimaan waardii fuula xala sagaal saacna ka degay, intaas oo saac adiga aad waardiya haysay aniga waan jiifay buu yiri. Qofka aan ku jiifayna aduu ahaa buu yiri, aniga iskama jiifin buu gurigeyga, waayo hadda ceelkaas adiga aad ii waardiin lahayn saaka caruurtay dab looma shidaan buu yiri, aniga ma weysaysteen masaajid kama aadeen, halkan quruxdaan u fadhiya uma soo fadhiisteen buu yiri. Ee waardiya adiga aad iwaardiyeynaysay xala aad ku dhanfartay waardiya yaan quruxdaan ku leeyahay oo saaka ilaahay ugu soo cibaadaystay caruurtaydana dabkooda lagu shiday oo ana halkan aan ku fadhiyaa buu yiri. Marka saas darteed aan kaga kacay buu yiri. Markaan soo xasuuso aabbaha Soomaaliyeed waxaan qalbi iga ka helaa inaan dadaalkaygii sii laba jibaaro, dadaalka dheer aan ku daro oo juhdi kale aan waxaan kore baalkii aan maba gaari karo. Aabbaas tilmaantu iga bixiyey nin u qalmo ma ahi, laakiin waxay igu dhiirigelinaysaa inaan dadaalo. Marka ummadeena Soomaaliyeed qof kasta oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah, marka waxaan u dardaarmayaa inaad tusaale ina noqoto aabbahaas, inaad ku dayataan dadka wan wanaagsan, inaad ogaataan gabadha Soomaaliyeed ee qurbaha adduunka meesha ugu dambeysa joogto waxay ku ciseebi kartaa ciidan awood leh oo dowladda Soomaaliya ay leedahay. Ciidankeena garabdaad wuxuu idinkaga baahan yahay marka inaad u hiilisaan, idinkama baahna inaad maxaan kore baalkiyaad cay iyo waxyaaba aan idinka mudnayn sameer usoo jeedisaan. Ciidankeena waxaan la dardaanay mar labaad inay dadka shacabka ogaadaan, inay ogaadaan addoomo dadka shacabka u kiraysin oo u shaqeynaya inay yihiin ay ogaadaan. Aqulu qawli, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.